runtii aad bay u tahay wax weyn oo gariiba in sheekh axmed ciisa almasraawi labadiisa adin iyo isaguba ay ka soo degaan somaliland hargeysa in heshiis la galaan jaamacad togdheer ku taalo oo jaamacaddii togdheera waa wax aad u weyn oo maanta caalamulislaami bulshada muslimiinta oo dhan ay isweydiinayaan halkee buu ku sugan yahay doctor axmed ciisa almasraawi ani waa bilow samaha dhammaad waxaynu ku rajo weynahay guulo kale oo waaweyn oo tano kale inaynu gaadhno ilaahayna waxaan weydiisanayna heshiiskan inuu ka dhigo mid miro dhala wagag dawdayaal halkan waxaa ka dhacay heshiis caalamiya oo ay wadagaleen jaamacadda rabbaaniyiin alcaalamiya oo fadhigeedu yahay dalka maraykanka iyo jaamacadda togdheer oo fadhigeedu yahay somaliland gaar ahaan gobolka togdheer waxaa hadda garabkayga taagan guddoomiyaha jaamacadda togdheer oo ku jiray maxay ahayd heshiiskii iyo dee hawshii halka ka dhacday ee mudane guddoomiye kusoo dhawoog oo rtv-ga caalamiga iyo m m t v aad baa u mahadsantihiin mustafa waa idinka mahadcelinaya runtii sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen allah ibaarak fiikum aad baa u mahadsantihiin heshiis baa dabcan halka ka dhacay bal heshiiskaasi iyo muddada aad soo wadeen iyo heshiiskan gudhigiisa bal nala wadaag runtii wuxuu ka mid yahay heshiiskani mid ka mida yooloshii iyo hamigii iyo hiigsigii aanu lahaynka jaamacad ahaan inaanu xidhiidho caalamiya la samayno jaamacadaha dunida ugu waaweyn ama ugu muhiimsan waxaa runtii ilaahay inoo suurtogeliyey jaamacadda rabbaaniin oo uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay islamarkaana mushrif guud ka yahay doctor axmed ciisa almasraawi oo caalim weyn oo caalamulislaami si weyn looga yaqaano inaan heshiis mataan aan wada galno taasoo runtii macnaheedu ay tahay inaanu iska kaashanno tacaawun weyn aanu ka galno dhanka waxbarashada haddii ay tahay cilmi baarista haddii ay tahay isdhaafsiga ardayda macalimiinta khibradaha qalabka waxbarashada nooc kasta oo ay tahay iskaashi laba jaamacadood iyo mataanayn ayaan halkan waxa weye nooga dhacday waxaa runtii kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland wasiirka waxa weye awqaafta iyo diinta wasiirka dastuurka wasiirka waxa weye isgaarsiinta guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka xildhibaano culimo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay heshiiskan oo aanu muddona kasoo shaqaynaynay maantana mirihiisii iyo wanaagiisii iyo xafladiisii aanu joogno aad baan ugu faraxsannahay dabcan waxaad soo casunteen oo heshiiska joogay qaariga weyn ee doctor sheekh ciisa almasraawi oo dunida caan ka ah oo ku culus dunida islaamka maxay uga dhigan tahay somaliland iyo dowlad ahaan baad soran lahayd sheekhaasi oo aad soo casunteen wallahi walaal waa su-aal aad u wanaagsan oo aada muhiim u ah runtii aad bay u tahay wax weyn oo gariiba in sheekh axmed ciisa almasraawi labadiisa adin iyo isaguba ay ka soo degaan somaliland hargeysa in heshiis la galaan jaamacad togdheer ku taalo oo jaamacaddii togdheera waa wax aad u weyn oo maanta caalamulislaami bulshada muslimiinta oo dhan ay isweydiinayaan halkee buu ku sugan yahay doctor axmed ciisa almasraawi aad bay runtii inaga farxad weyn noogu tahay cidda heshiiska iyo saxeex aanu kala qaadanay inuu yahay axmed ciisa almasraawi guul bay u tahay jaamacadda togdheer guul bay u tahay somaliland guul bay u tahay ardayda jaamacadda togdheer iyo guud ahaan mujtamacba allah idin barakeeyo way ugu dambeyn ardayda ma jirtaa fariin aad halkan u marin lahayd dabcan heshiiskani waa heshiis aada u culus jaamacadda aada heshiiska la gasheen iyo waftiguba wafti aad iyo aad u culus bay ahaayeen bal ma jirtaa fariin aad halkan ardayda u marin lahayd waxaan leeyahay waa guulaysateen dhammaantiina waa wada guulaysanay tani waa bilow samaha dhammaad waxaynu ku rajo weynahay guulo kale oo waaweyn oo tano kale inaynu gaadhno ilaahayna waxaan weydiisanayna heshiiskan inuu ka dhigo mid miro dhala oo fulintiisa iyo hirgelintiisaba ilaahay inoo fudaydiyo waxaanan isleeyahay guul aada u weyn baa ugu sugan arday kasta oo ka mid a jaamacadda togdheer iyo guud ahaan somaliland ba aad iyo aad baad mahadsantahay gudoomiye